ilaahay baa mahad iska leh marka hore oo caawina kulmiyey oo fursaddan qaaligaana siiyey waan idinkaga mahad celinayaa juhdiga aad soo gelisay inaan is aragno iyadoo dee dalku kala xiran yahay oo qof walba meeshiisa uu joogo oo restriction uu jiro cudurkan safmareenka ah ee covid-19 dartiis waxaa caado ahaan jirta markaan imaado magaaladan quruxda badan inaan dadka soomaaliyeed jaaliyadda soomaaliyeed aan la kulmo oo aad u fara badan laakiin waxaa noo diiday cudurkan safmareenka ah oo ay tahay in la kala fogaado iyo dalkan taxadarka badan ee uu geliyey inaan lisqaadsiin cudurkaas mar kale waa idinkaga mahad celiyey runtii kulankan marka xigta ciid wanaagsan ciid mubaarak kula caam wa antum bikhayr ciidan waxaan rajeynayaa ciiddeeda kale inaan ku gaarno ilaahay idankiis nabad iyo caafimaad iyo horumar inaan ku gaarno ciidan inay noqoto ciidulfitri oo loo baahan yahay inaan ku ciidno farxad asxaabaheenna qaraabada kulli lagula ciido farxad dadka tabarta daaran ee masaakiinta ah oo aanan ciidi karin in laga farxiyo marka waxaan leeyahay hambalyo idinka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaanba xaqiiqatan waxa weeye inaad is abaabusheen oo guddiyo aad samaysateen oo halkan 6,000 ee ardada Soomaaliyeed joogta ay nidaamsan tahay oo jaamacad walbaba ay leedahay guddiyo u gaar ah iyo guddoomiye kadibna aad dalad leedihiin runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan macnaheedu waxa weeye waxaad tihiin organized dad nidaamsan oo abaabulan oo organized ayaa tihiin wixii wanaagsan waa wanaagsan yihiin laakiin waxay u abaabulan tihiin hadday wax dhacaan in la iska warqabo oo la is caawiyo oo la is og yahay iyo sida uu guddoomiyaha sheegay in wax dadka u wada wanaagsan oo dan guuda laga shaqeeyo badqabka ardada laga shaqeeyo in la helo scholarships laga shaqeeyo in safaaradda iyo dowladda lala shaqeeyo waxaasoo dhan runtii waa wax wanaagsan waxayna ku timid wanaaggiina iyo ilbaxnimadiina waxay dadku markay ay dad horumarsan yihiin waxaa kow ah inay is abaabulaan oo ay yeeshaan madax cid aan madax lahayn haddii ummad jirta ma aha marka waxa weeye waa qayb ka mid a kala dambeynta iyo nidaamka dadka ay ku wada joogaan ayna isku caawiyaan wax alla wixii dhib ay uga hortagaan wax alla wixii wanaag ahna ay maxaan ku rahdaa ku qaybsadaan marka runtii taasi waa idinkugu hambalyeenayaa inaad tan u nidaamsantihiin aad u habaysantihiin marka in laydinku daydo ayaad runtii mudan tihiin waa saa sheegteen dalku runtii horumar yuu sameeyey inkastoo dee muddo dheer dalku uu dhibaato ku jiray wakti badan u baahan yahay inuu ka soo kabto maxaa yeelay dalku burburkii kadib wuxuu soo maray marxalado iyo duruufo adagu soo maray welina waxaan ku jirnaa kasoo kabasho intii burburka ama dowlad la-aanta la ahaa ama dowladdu daciif ahayd oo sistamkeenna dowliga ahaa uu aad iyo aad runtii u nuglaa ama u jilicsanaa waktigay qaadanaysaa in dalkeenu uu meeshii uu joogi jiray iyo meel ka fiican wakti dheer iyay u baahan tahay iyo shaqo badan iyay u baahan tahay waxay u baahan tahay daacadnimo fara badan iyay u baahan tahay iyo qof walbaba inuu maxaan ku rahdaa isxil qaamo oo meeshiisa wuxuu ka qaban kara ka qabto sidaad ogtihiin Soomaaliya 3 ciladood ama caqabado yaa haysta saddexdaas caqabadana idinkaa runtii daawo ah maxaa yeelay dhalinyarana waa tihiin oo waxa weeye dhalinyaradu moogtahay waa fakarkooda iyo qulubtooda waa isla socdaan waad nadiif waxay u istaagaanna si daacada ayay u qabtaan dad wax bartayna waa tihiinoo runtii hadda u diyaar garoobay
inaad dalkiina dib ugu soo noqotaan oo aad qayb ka ahaataan ama ka noqotaan dib u dhiskiis. saddexdaas caqabadood mid waxaa weeye qabyaaladdu waa dhaqan Soomaali, dhaqankaasna dowladnimadu ma gasho, isma galaan, qarannimadana iska dah waaba ka fog tahayba, maxaa yeelay waa wax tootali aan laisdhex gelin karin. dadka aaminsan in laisku dhexayn karo sax ma aha, maxaa yeele horumar waxaa keena dad isu tegey oo dan guud ay ka dhexayso, yaa waxay ka wada hadlaan maxaa sanadkan noo qabsoomay, sanadka soo socda maxaan qabsannaa. marka dhaqanka qabiilku saas ma aha. dhaqanka qabiilku waxa weeye waa dhaqan markaas wax ka qabta xaaladda markaas jirta, mustaqbal, abaaro soo socda iyo horumar iyo jidad la dhiso iyo iskuullo, shaqo kuma laha. wuxuu ka arrimiyaa arrin markaas taagan, dhib taagan yuu ka arrimiyaa. laakiin dowladnimada iyo stateku waxa weeye waa wax mustaqbal iyo dhaxal reeb ah yuu ka shaqeeyaa, iyo la tartan ummado kale oo adduunka kugala nool. marka waxaa aruurinaysaa marka qof walba qofku aqoon badan yahay, idinkoo kale qof walba qofku ka karti badan yahay, iyadoon loo fiirinayn cidduu yahay, aan loo fiirinayn. maxaa yeele waa ummad isu tagtay oo goosatay inay yeelato qaynuun iyo nidaam iyo dastuur, kuna heshiiyey inay wada noolaadaan oo ay noqdaan nation state ay noqdaan, lana tartamaya caalamka dowlado kale oo iyagoo kale la tartamaya. marka in aan ka tagno, haddii aan ka hadlayno qarannimo, dowladnimo aan ka hadlayno, waa inaan ka tagno dhaqanka qabiilka. sax ma aha. wax badan yuu dowladnimada ka hadlaya, waana soo aragnay. mana aha inaan dib ugu noqonno, ma aha. tan labaad ciladaha jira waxay tahay corruptionku lacag laxada keliya ma aha. waxa weye qof aan u qalmin jegada, aan aqoonteeda lahayn, oo hadda idinka 10 sana laga yaaba inaad iskuulla dhiganaysaan, aan loo fiirin qofka aqoontiisa, aan loo fiirin qofka wuxuu soo bartay kusoo takhasusay, aan loo fiirin qofka kartidiisa, aan imtixaan laga qaadin, yaa wax lagu geenayaa si kale oo aan la garanayn, oo ay qabiilka ka mid tahay, saaxiibtinimo gaar ay ka mid tahay, qof jeclaysi ay ka mid tahay. qofkaasi marka wax inuu hadlaya maahe, waxba kuma soo kordhinayo hay-adda loo dhiibo, mana ka shaqeynayo horumarka hay-adda. maxaa yeele ma yaqaan hawsha loo dhiibay, isna waa lagu cadaabay oo shaqadii ma yaqaano, hay-addiina waa ku cadaabanta oo nin hay-addii ka shaqeyn kara ma ah. marka waxaa ku xigta hay-addii inay collapse garowdo, marka isna wuxuu keenaya kuwa kasii daran, marka isna wuxuu keenaya kuwa kasii yaab badan. marka meesha dhan marka waxay noqonaysaa meel la sugaayo burburkeeda iyo inay dunto la sugaayo, intay ahaan lahayd meel horumar iyo maalin walba in wax lagu daro oo la dhiso laga shaqeeyo. marka iyo xilka la hayo oo si xun loo isticmaalayo, ama si shaksiya ah loo adeegsanayo, ama si family ah loogu takrifalayo. haddii ay tahay, hadday jirto maaliyad iyo resource yaalana, qofka siduu rabo uu ka yeelayo, oo marnaba uusan u arkeynin in hantidan ummadda o dhan ay ka dhexayso, ay ammaana ku tahay. tan saddexaad waa fargelin shisheeye, oo haddii waddan walba oo burbura oo dadkiisu ay kala tagaan, ku kala tagaan qabiil, lasoo dhex galo. adoo haddii gurigan uusan lahayn daaqado iyo albaab, cid walbaa soo gelaysa oo ka shaqaysanaysa. laakiin hadduu nidaam jiro, wada shaqeyni jirto, qof walba doorkiisa iyo mas-uuliyaddiisa lagu ixtiraamayo, uu nidaamkaas jira iyo dastuurka iyo qaynuunka u yaalla la ixtiraamayo, oo ay dadku midaysan yihiin, oo mabaadi'da wadaniyadda ay ku xog badan tahay, ummaddaas lama soo dhexgelayo. laakiin haddaad dayacan tahay, waa lagu soo dhexgelayaa, waa laydin kala qaybinayaa,
waa lagaa shaqaysanayaa waana lagu maamulayaa marka taasna annaga keliya maahee adduunyada jilicsan oo dhan dhibkaas waa wada qabaan kulligood inta shisheeye ay yimaadaan danay leeyihiin danahooda ay ka adeegtaan waxayna u isticmaalayaan kala qaybsanaanshaha idinka dhexdiina ah haddii cudurrada annagu aan qabno oo ah qabiilkana maba kusii jirtaba marka idinkaa la rabaa inaad daaweysaan saddexdaas arrimood jidkeediina waad ku jirtaan aqoonteediina waa maalin walba waa helaysaan inta kalena inaad u gudbisaan haddii la rabo dalkan Soomaaliya inuu istaago oo uu shaqeeyo oo caalamka la tartamo wuxuu u baahan yahay saddexdaas arrimood dad ku baraarugsan oo la dagaalama oo iska ilaaliya ka shaqeeya midnimada oo koow ah xoojiya wadaniyadda dowladnimada ilaashada oo u gudba dowlad wanaag wax alla wixii musuqmaasuqa cadaalad darro iyo wax alla wixii dowladnimada haleynaya in la ilaaliyo shisheeyahana ixtiraam iyo wada shaqayn oo mutual ah ay jirto macnaheedu danay leeyihiin idinkuna danaa leedihiin danahaas laisku soo dhoweeyo la kala faa'iidaysto laakiin adigu inaan lagaa faa'iidaysan taasna waxay imaanaysaa inaad adag tahay waxay imaanaysaa inaad aqoon leedahay oo aqoontaadu ay gaarsiisan tahay qofkaas ajnabiga kuu imaanaya wax uu kuu keenayo ma wax kuu dan ahaa mise waa wuxuu kuu danaysanayo marka intaasoo dhan iyo in ka badan oo intaas hoos yimaadaan yaa idin hor yaalla markii aad tacliintiina dhammaysataan oo aad dalkii timaadaan ama private sectorka u shaqeeya ama dowladda u shaqeeya marka runtii waa mahadsantihiin allah hawshin idiin fududeeyo sharafka dalkiina iyo sharafkiina ilaashada qof walba halkan fadhiya waa safiir dalkiisa matalaya wax yaroo xumaad haddaad samayso waa Soomaali hata qabiil hebel hata laguma dhahayo Soomaali ayaa ta magacaas yaa wadataa marka sharafkaas noo ilaaliya waana ogahay waana ku kalsoonahay inaad hore u ilaaliseen haddana aad ilaalinaysaan kow waxaa ka ah inaad keentaan marks aad u sarreeya bundooyin aad u sarreeya oo aydan seexan oo aad soo jeedaan oo number 1 aad noqotaan kalaasida dhigataan iyada nafteedu waa wax weyn waxaa leeyahay number 1 ninkaan agala Soomaaliga ah waa meesha ugu sahlan waay dalkaagana waxaad u tartay adigana naftaada aad ku sharaftay oo lagu tilmaamayo oo aad wax ku baratay taas wuxuu u baahan tahay shaqo aad u far badan u baahan tahay waana waxaa halkan u joogtaan ilaahay waxaan idinkaga rajeynayaa waxaa rabtaan inuu ilaahay idin fududeeyo